magaalada ceelbuux ayaa laga soo sheegay inay ka jiraan abaaro dadkii dunida saameyn ku yeeshay qaybo ka mid ah gobolkaasi sanaag, taasoo la sheegaya in xooluhu iminka ay dhimasho bilaabeen maadaama doogii uu ilaaday, harooyinkana ay gureen. Warbixin umuurta ku saabsan iyo kuwan abaarahaasi lagaga hadlay iyo baaq la diray oo abaaraha ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyaha iyaga axmed cabdulaahi canshuur. xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkani sanaag ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysa oo ku sii adkaanaysa nolosha dad iyo dunyaba, iyadoo roobkii dayrta aynan ka di-in deegaamadani gobolkani sanaag iyo guud ahaanba dalkeenna Soomaaliya. xaaladda abaareed ee haatan haysata bulshada xoolo dhaqatada ku nool deegaankani ceelbu ee gobolkani sanaag ayaa waxaa u sii dheer biyo la-aan markaasi ay ceelashii ay biyihii ka yaraadeen ayna ka waayeen markaasi biyo ay u dhaansadaan xoolahooda. inkasta oo qaar ka mida bulshada xoolo dhaqatada ee ku nool gobolkani sanaag ay u hayaabeen meelo ka baxsan gobolkani sanaag uu ka mid yahay gobolka Sool ay xadhuuleed ay wadaagaan gobolkani sanaag iyo Soolba, waana kuwan bulshada xoolo dhaqatada iyagoo markaasi gargaar dalbanaya iyo in lala soo gaadho kaalmo bilaa aadanimo ay la soo gaadhaan hay-adaha dowliga, kuwa maxalliga, maamulada iyo weliba jaaliyadda dalka UK ee ka soo jeeda gobolkani sanaag. waa litan xoolihii habeeyona waa bakteeriya aad iyo aadna waa loo jilcsan yahay, dadkiina waa isku dhibaatoobay. waxaa loo baahan yahay in maamulada iyo hay-adaha samafalka inay dadka waayo dadku wuxuu biyuhu ugu dhaamin jireen booyaduhu xoolaha noloshooda ay ku dhaawacdo loo yimi jiray. maanta wixii waa iskabeen oo xoolihii maanta maalinka maanta waxba loogu biyo dhaamayo looma hayo, duruuftana iminka taasaa ugu weyn. waxaanu ka hadlaynaa jiilaalka maanta aad iyo aad noo haysta, gargaar baanu u baahanahay. dowladuhu wixii ay awood karaan oo awooda waa uga baahanahay, sababtoo ah 24 saacadood abaarta lixaad kale oo haysataa kulley anigu waxaan jiray 8 baan u malaynayaa inay tahay abaarta maanta haysataa ilaa gobol sanaag oo anigu aan joogo degmo barameed ka tirsanahay. intaa aan xunkigaa gaadhaayay ma aan arag, mana soo marin. maanta dadkiibaa halis aduunyo laga samiray, dadkiibaa halis aduunyo iyada waa laga samray. ninkii waxbaraha ku sii hayaana rajo kuma qabo. waxaanu qabnaa abaar lagu raagtay oo ilaa kugii la haysatay, taasoo ay keentay raxmad la-aanta oo dhulkii uu noqday xaal oo xoolihii waxay cunaan waayeen. ceelashii shiidaga ahaayo biyo laga waayey, taasoo booyadihii daamin jiray iyagana loo waayey lacag lagu bixiyo. dabaareed waa adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. xooluhu dheer waa kala badan yihiin ama waa dhowdhow yihiin. waxaana haysata xaalad abaareed oo aad u culus. haddana waxaan u baqaynaa dadka, waa biyo la-aan, waa raashin xumo. waxyaalahaas ayaanu waxaan ugu cabanaynaa maamulada iyo beelaha caalimka iyo hay-adaha. abaartu waa nahaysaa, wax walaal ma jiraan, wax cunaan ma hayno, biyo baatan ma hayno, haddana guus baa laga jiraa. ilaah baa loo baahan yahay, iyo hay-adaha dowladda soo gadgirta. waa kan mid ka mid a maamulayaasha ceelasha ku yaalla degmadani ceelbu ee gobolkani sanaag oo ka warbixinaya ceelasha say u biyo yareeyeen iyo dhaqaalaha ay haatan u baahan yihiin iyo weliba culayska saaran ceelasha markaasi ay ka cabayaan xooluhu, balse dadku aad buu dhibaataysan yahay. cabdillaa ciise axmed cashuur, telefishinka caalamiga soomaali cable tv, degmada ceelbu gobolka sanaag.